barnaamijka afuri walaalka ay qabteen sanadkii labaad dhalinyaro joogta magaalada buuhoodla ayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogta waxay ugu baaqayeen inay kasoo qayb qaateen barnaamijka afuri walaalka. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay sheekh cabdicasiis yuusuf xasan oo ka mid ah culimada magaalada buuhoodla, isagoona sheegay fadliga ay leedahay bisha rabadaan iyo in la afuriyo qof sooman. Waa kan isagoo ka hadlay: laweyne idinkii waxay nagu soo wajahan bishii barakaysnayd ee ramadaan ee alle subxaana watacaala qur-aankiisa ku lahaa وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان قال سبحانه وتعالى وكلها القرآن كما فمن شهد منكم الشهر فليصم بشا بركات كذا يا خير كله وكجر هبين كليلة القدر أعماش الله سمعيو مسلمين تا لولا بجباريو أي ينقص وجها waxayna uga wajahan oo laba qodob aynu ku oranayna barnaamijka afuri walaalka oo dhalinyarada isxilqaantay ay wado oo sanadkan sanadkii labaad yahay ayaa aynu rabnaa in aynu bulshooyinka muslimiinta dhammaantood iyo kuwa soomaaliyeed iyo kuwa gobolka cadimeed iyo magaalada buuhoodlaba in barnaamijka lagala qayb qaato. Arrinka khayriga ahi cidda u kacda haddaan lagu garab istaaginin khayrka iyo wanaagaasi socodkiisa ayaa dabcaya. Afurinta qof muslimaa la afuriyo waxuu nabiguna u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in uu la mid yahay qofka qof afuriya, inuu leeyahay ajarka qofka sooman oo kale, iyadoo aanan kii na ajarkiisii aan laga nusqaaminaynin. Marka waxaan isxusuusinaynaa ajarkaasi loo helo qofkii qof afurin karaya iyo kii laba afurin karaya iyo kii saddex afurin karaya si guud, in qof kastaaba ajarka weyn uu ku dadaalo oo aynu ka wada qayb qaadano, aynu u istaagno in dad badan oo xaajira, dan yaraa oo aan awoodin, oo laga yaabo isaga oo aanan suxuurtu ama ku yartaa inuu soomay oo afuradiina meel isagoon ku ogeyn, haddana isida ajarkaasi isdhaafinin, soonka isdhaafinin. Marka insha allahu tacaala dhammaanteennu ka qayb qaadanay barnaamijka afuri walaalka oo qofkii mid afurin kara iyo kii laba afurin kara iyo kii saddex afurin karaaba in barnaamijka da'a iyo dhalinyarada lagala qayb qaato oo la dhinac istaago, baynu insha allahu tacaala isku boorinaynaa dhammaanteen. Muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ugu taaniyadinaynaa munaasabadan inagu soo food dareeya bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Barnaamijkan afuri walaalka waa sanadkii labaad oo aanu ka qabanno magaalada Buuhoodle. Insha allahu tacaala dadka aan afurka awoodin waxaanu ku afursiin jirnay saddex goobood oo meel ay tahay fagaaraha magaalada Buuhoodle, meel maqaaxi ah. Labada goobood ee kalena ay yihiin laba masaajid oo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Dadka aanu ku afursiin jirnay saddexda goobood tiro walba waxay ahayd mid konton oo 150 qof u dhiganta. Waxaanu jecelnahay inaanu intaa kasii laba laabno ummadda islaamkaana meel kasta ay joogto. waxaanu jecelnahay barnaamijka inaynu u taageerto oo nagu dhiirigeliso. Nabiga Cali salaatu wasalaam bishan wuxuu inoo tilmaamay inay tahay shahrul wujuud, bishii waxbixinta. Marka ummadda islaamka waxaan leenahay barnaamijka kasoo qayb qaata, bishani waa bishii naxariista, waa bishii dambi dhaafka, waa bishii ilaahay subxaana watacaala ummadiisa qayb ka mid ah uu cadaabka ku xoriinayay. Najee Maxamuud Salaad, telefishanka caalamiga CBA magaalada Buuhoodle.